كوب وعلى وراكسن دي لهان تيم با خيارتها هو ده نقل حجدا ومركة لجي برامج كان فاقدا دوررك قدو بدا دوررك كان كوم مغلي دون تان وحاكم دا حالة دا دلك يتوبيا يا كسي در تاي يدو يدقى الله حلاقة سعوريان قبيا هان با يتوبيا والا كلا قلب ورسانا يا والا كلا قوريا قبيا هان با حالة دو عركا يسكو شرر تاي حقاقا فانا يا عيدا مكمان دوسا وآد وطببرانا ayuu soo qalin jabiyay ayagoo gabi ahaanba ciidamadaasi ay argagax weyn ka qaaday dawladda Dr. Abiy Ahmed oo xaaladdu ay aad u liidato iyagoo shirar xasaasi ay ka socorayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi looga ratashanaya xaaladda dalka ee aadka u cakiran iyadoo laga baqayay Ethiopia inay gabi ahaanba cagta saarto waddada burburka xaaladuna ay marba marka ka dambaysa ay si weyn u sii bedelaysa dalkuna oo aad xaaladdiisu ay aad u adag tahay gobolka Tigray waxaa lagaga dhawaaqi doonaa war weyn aad u culus iyadoo Tigraygu ay sheegeen gabi ahaanba inay xuduudka ay xidhi doonaan ay la wadaagaan dalka Ethiopia waxaa la arkay ciidamada kamaandooska ee deegaanka Tigray oo sameynaya dhoolatu si waaweyn iyagoo gabi ahaanba ku boodaya daladaha xaaladda gobolka Tigray ayaa la sheegay inay gabi ahaanba ay aad u adag tahay xogteeda in la helo lala sheegayo inay Tigray waa ka tashadeen dalweynihii Ethiopia ka mid ahaanshihiisa war weynna uu halkaasi ka soo socdo dowladda Ethiopia ay si weyn isha ugu hayso waxa halkaasi ka soconaya sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga naxiyay ururka ONLF cagdar ayaa sheegay inay ururka ONLF ay gebi ahaanba la siyaasadiyiin xoogii TPLF ee dadka deegaanka Soomaalida sida weyn u dhibaateeyey waxa ay isku hayaan inuu yahay warwadada saxda ku soo laabta iyo ku soo laaban mayno iyadoo ururka ONLF arrintaasi jawaabteeda looga fadhiyo inay xoogga TPLF ay la siyaasadiyiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay isku dubaridka guddi qaramada midoobay guddi dowladda Soomaaliya ka soconaya gabi ahaanba isbedelada cusub ee Soomaaliya ka dhici doona 2025-ta ciidamada UNSOM sida la iskugu dabaridayo qorshayaasha waaweyn ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Ciidamada Ethiopia ayaa mar kale soo galay gudaha Soomaaliya iyadoo ciidamada Ethiopia ay la wareegeen Dolow halkaana lagu arkay ugu fariisimo waaweyn mar kale ay ka sameynayaan ciidamo cusub oo Soomaaliya gudaha soo galaya. Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa xaaladoodu aad u adag tahay cirkan oo isku sii shararaysa siyaasadda labada dal ay aad u sii kala fogaanayaan iyadoo Ethiopia markuu hadal adag Soomaaliya ka soo galay ay ugu dambarinayso inay ciidamo horle gudaha soo geliso. Sidoo kale qaramada midoobay ayaa qaadaysa tallaabooyin aad u culculus dowladda Soomaaliyana si weyn uga xanaajinaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qaramada midoobay ayaa isku dayay sabab ay inay gabi ahaanba ay ka saarto ciidamada 2025-ta ka howlgeli doona dalka Soomaaliya kuwa Masar iyo kuwa Eritrea ciidamo kale oo Afrikaanan ay sii joogaan. Hawshan ayaa gabi ahaanba ka hor imanaysa heshiiskii Soomaaliya iyo Masar ay gaareen iyadoo dowladda Soomaaliya si weyn looga xaglinayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gori. Gori oo soo dhow ee dalka Ethiopia xaaladdu way cakirantahay la leeyahay dagaalada halaagaha socda laakiin waxaan ku bilaabaynaa xoogaga faano ciidamo kamaandoos ayaa soo qalin jabiyey. ciidamadaas waxaa lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka faano waana ciidamo ku maartay la sheegay inay u tababaran yihiin sida maartay ciidamada ugu casirsan ee dalka Ethiopia ama kuwa loo yaqaan Republic Guard-ka. Marka faano oo kamaandoos tababaranaysa maxay ka dhigan tahay soo niman isu diyaarinaya ma dalka ammaanka si isugu lahayn shidoo amaasan tahay horta dibadda faano waa oo la ogyahay inay markaas qorsheyn waaweyn damacsan tahay haddii ahaan leed kumaandoos iyo haddii ahaan leed ciidamada militariga uga jira dowladda Ethiopia inay kala soo baxdo oo waxaad arkaysa ilaa dhowr kun oo ciidan inay soo dhiibeen muddooyinka ugu dambeeyay kuna biiray jabhada faano. Waxaa kaloo dareemaysaa in elatary iyo meelo kale ciidamo lagu soo tababarayo ee ugu talagalay inay kula dagaalamaan Abiy Ahmed iyo maamulkiisa. Marka jabhadu ay nooc ay u dagaalamaysaa xaalad military ayuu sameystay oo federaal ku jiray saraakiisha aqabirada ahaa ee dhamaan oo ay soo arursatay amxaarada gobolka amxaarada ku noolaa waxay kale soo arursatay in wixii saanad military ah Masar iyo Eritrea ayaa laga soo geliyey xaalad cirka ayay jirtaa. Marka jabhadan qorshooyin waaweyn dejiyeen jiro oo markaasi Abiy Ahmed sidii lagu afgan bilaha oo phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 u diyaarsan in meelaha laga soo galayo dagaalka meesha ka bilaabanayo inta meelo laga weeraray waxyaabo badan u degsan. Marka qorshahaasi waxaa ka horreeya in gobolka amxaarada ay la wareegaan taas markay u soo dhawaadaan isku dayna la wareegaana duqeyn xun ayaa lagu bilaabaa oo markaasi amxaarada waa lagu dhameeyaa.
taas ayaa marka culays ku hayso inay mar un gobolka amxaarada caasimadda gacanta ku dhigaan madaxweynaha caasimadda amxaarada jooga ee markaas amxaaradan inuu ka cararo oo abiy axmed soo magacaabay markaas kadib ayaa la dhihi karaa guushooda boqolkiiba boqol way tahay laakiin inta caasimadda laga haysto in amxaarada waddo uma furno dhibaata faanan waxa waaye kuma dhacdo inay markaasi adis abeba aado waa ina qabsataa caasimadooda waddada laamiga kadib ay halkaas ay dagaalka gashaa marka waxaas leeyahay waxaan ay soo bandhigayso sanadan ay helayso isbedeladan degdega ah waa uu dagaal un dagaal socdo dagaal hadda sanad idheerada socda waxaa laga yaba ina sanad kale ku qaadato in adis abeba tagaan marka xalkuma sahlan egonyo hawshu way adag tahay saacad dambaba loo maara layahay dowladda etoobiya ciidamada ay daabulayso ee furinta geynaysa wax guul ah ma keenayaan dagaal xooggan baana soconaya oo faraha laysula tagay khasaarihii ugu badnanaa ayaa ka dhacay deegaanadaasi xoogaguna si weyn ayay iskugu daabulayaan ciidamada noocyada kala duwan qolo walbana daabulaadda iyo maaragtay uraalka uu ciidanku saaran yahay ee gebihaba leexadiisa ka dheeranaya ayaa furmaha soo gaadhaya hawshan aadka u cakaran ee dagaal ee maaragtay dalka etoobiya la degtay dhaqaale ahaan la degtay amni ahaan la degtay dalka gebi ahaanba burburisay ee dhaqaalihiisii iyo maaliyadiisii burburisay kala qaybsanaanta weyn keentay qoomiyadda axmaaruhu si wadan ah ayaa dagaalka u wada gashay una wada dagaalamayaan inkasta oo dee taytalkii dowladnimada iyo miisaaniyaddii dowladnimada iyo magacii dowladnimada ay uu abiy axmed uu adeegsanayo iyo hantidii dowladda haddana sidaa tahay waxaad moodaa laba awoodood oon kala dheerin inay meesha ku hardamayaan waa sida kuu muuqataba dee oy faana deegaankii axmaarada ay boqolkiiba sagaashan iyo shan ay gacanta ku dhigtay haddana ay waxay u hankaltaagaysa ay tahay adis ababa meesha adis ababa loo jiraan aan iska ognahay intay u jiraan ciidamada ee faaradu intay u jiraan ay tahay dhul aada u yar uu ka xiga un inkastoo dowladdu ay duqeymo cirka iyo dhulka aba ay ka wado oy arrintani ay tahay arrin aada u adag khasaaraheediya wadata haddana sidaa ay tahay faano waxay isku garab wadaa dagaalkii dhisidii ciidanka hadda waxaad ogeyd wararkeenna war waxaan ku baahinay zamana kazet waa taliyaha howlgelinta ciidanka faano oo intuu dhaawacmay lagu soo daweeyey dowlad deegaan sida ay sheegeen sirdoonka dalka etoobiya dowlad deegaan ka mid ah dowlad deegaanada dalka etoobiya ayaa lagu soo daweeyey marka waxay ku cadaynaysaa faano inay ku leedahay dalka etoobiya awood ballaaran ama taageerayaal badan oo ay jiraan dowladda abiy ka tirsan oo dhooshana abiy uga qasulaya xogtana faanada siinaya ninkaas waxaa leeyay intii lasoo daweeyey ayaa furimii lagu soo celiyey oo ciidankii uu kusoo dib ugu soo noqday marka xaaladan ee aadka u cakiran waa mid etoobiya maaragtay god weyn ku sii ridaysa kornaylkuna waxaad moodaa inuu ka jixinjixaynin una u joojinaynin oo la taliyaasha sadaha gadaasha fadhiga ee oramadu ay leeyihiin wartiro iyo dhaqaale ayaan wax walba ku maqulayna markaan waan daalina dagaalka ayaan ku daalinaynaa markay daalaan ee tira ahaan aan oga maalinkastina waxaan awoodnaa boqol kun oon geyno maleeshiyada ayaan awoodnaa oon ku caabinaa nimankan oon furinta aan geyno kadib markay way leecayaan say ayuna usoo wadaan inta badan iyo baaqiga hadhaa maqlisi baaqiga oromo noqon bay leeyihin marka waxaan dhan marka lasku soo duuduubo xaaladda etoobiya wax kasii go-ayo amnigeeda sii xumaanaya dadkeeda sii baaba-ay dhaqaalaha sii burburaya intaasoo dhanna kornaylku uma joojinayo ee faana halka aan oga tagno tigraygu waxay soo bandhigeen iyaguna horta aan kuu sheegay gobolka tigray howlo waaweyn baa ka socda ee gooniyow howlaha waaweyn ee ka socda gobolka tigray waxaa waa shirar baa horta socda looga tashanayo aayaha tigray shirarka waxaa ka mid a aqoonyahanka tigray ee dalka dibad jooga loo yeedhay abagadhayaasha iyo culamada loo yeedhay siyaasiyiinta loo yeedhay cid kasta oo tigray ayaa loo yeedho layiri aayaha tigray la tashanay marka waxaa leeyay laba ajenda mid unbay tigray ku dhawaaqi doonaan mid waa mid oo ah madax bannaani uu tigray ay dowlad gaara noqdaan tigray waxaan ogsoonnahay xuduud waxay leeleyihin eritriya dhankan dalka etoobiya afarta xuduud bay leeyihin axmaarada xuduud bay leeleyihin dhankan eritriyana xuduud bay leeleyhin oo qaybtan suudaan iyo etoobiya halka iska soo galaan xuduud bay kaleeyihin oo humeer iyo deegaanadaas marka tigray dekadooda qalan waa humeer humeerana hadda inay gacantooda ku jirin bay eritriya dowlada iyo ciidamada federaalka wayaalaka ay adu halkaas waa meel laisku hardamo oo tigray way ka madax bannaan tahay oo gobolka raaya ee dagaalada culusi ay ka socdaan marka tigray waxay baahiyeen muuqaal ciidamadooda oo dallada ku boodaya oo lalewaan oo la tuskii ugu dambeeyey ee maaragtay cadowga farin loogu dirayo xuduudka tigray baa lasoo xidhi doonaa gebi ahaanba dowladda etoobiyana xog muhiima kama haysa gobol tigray waxa ka socda sababtu tahay ciidan boolis oo federaal ayaa la sheegay inay maqala joogaan caasimad deegan tigray laakiin kuwaas ma ah kuwa dowladda u adeega waa kuwa ku shaqeeya tigray waxay usoo qoraan iyo ku jogaan mana waa ciidan aan bixi karin waayo oo tigray aan meesha ku haystaan oo tigray u adeega waayo marka tirayu qorshayaasha waaweyn ay wadaan hadday ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan waa hawl kale laazim dagaal cabaan sababto abiy axmed inuu ilaaliya madax bannaani dalka iyo midnimaysi waa dastuuri
oo in dowlad ay ku dhawaaqdo weyn la farageliyo hadday eritrea raacaan awood kaleeta oo eritrea tigray soo socda bisu waddanka waa adagtay marka waxaas dhan wal marka ka fiiriso soo kuma cadda ethiopia inay waddada buluga cag saartay ee waa sax in sida horta tigrayga ay wa soo jeesteen in muddo ay ka warsugayeen xaaladda in ethiopia sida noqon doonto balanqaadyadii markaas la galay in la waafin doono abiy axmed la waafin waayey marka maadaama ay fashilantay balanqaadyadii tigrayga hadda waxay leeyihiin anagu waxaan la shireynaa Donald Trump oo madaxweyne dalka Mareykanka noqday qurbo joogta Tigrayga ku sugan Mareykanka ayay waxay u dirsadeen erko si markaas Donald Trump uga dhaadhiciyaan in ay go'aan oo dal madax banaan ay noqdaan hadii ay taas dhici weysana inay dagaal gali doonaan Itoobiya ay Abiy Axmed ka saari doonaan inay xukun Itoobiya qabtaan oo lagu soo celiyo iyo inay dal ahaan u go'aan labadaas mid ayaa taaganay leeyihin marka xaalku ma sahlano Eritrea oo 4 milyan ah go'day Tigrayga hadda waa 4 milyan oo go'i karaan waxay kula tahay marka Itoobiya in la kala go'i doono hadday suuragal gasho in Tigrayga ay go'aan oo waddan ay noqdaan waddamo kale go'i doono haddana oo amxaarada go'i doonto qoryaha gambeelada go'i doono dowlad deegaanka Soomaalida go'i doonto maxaa noqon doona marka 15 dal oo kala duwan ay noqon doonta Itoobiya qorshahaas socdo qorshahaas haddii waxaas leeyahay hadday suuragal gashana dee Abiy Axmed jabkiisa meesha ka soo dhow waxaan u malaynaa in gabi ahaanba arrintaas ay hirgeli doonto haddii marka u hoggaansami waayey shuruucda caalamiga Abiy Axmed ama oo Tigrayga oo si degdeg ah u soo celin waayey shido waad mahadsan tahay ee gooniyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa warbaahinta mar uu la hadlayay oo ku sugnay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ama caasimadda dastuuriga ah ee ururka u waran FED weyn kala dulac waayey ugu dambeysay mid Mustafa Maxamed Cumar iyo ururka u waran iskuma fiicnaayeen waxay hanjabaadaha wada sugan ururka u waran ka shirki diiday national dialogue Itoobiya loo qabanayo hadda weli qaban qaabadiisa ay soconayso Mustafa wuxuu ku eedeeyay ONLF in ay ka xigaan TPLF qorshe waxyaabahay sameyn jireen in ay ka jecel yihiin wax wasan wado oo wuxuu sheegay raggii dembiyada geystay inay ONLF ay la shaahayso la sheekaysato xogta iyo siyaasadda ay wax ka weydiiso meesha wuxuu yidhi annaga oo ah isbeddel doonkii deegaanka qabsaday aynan waxba na weydiin marka eedaasi ONLF TPLF way la soo dagaalantay 30 sano ay dagaalamayeen oo intay ciidanka Itoobiya jabeen oo qoday mali zanaw oo qeyl aan dugur u diray meel kasoo lahaylaha siyo oo aan anfi waa kasku baabeen ee shacabka deegaanka ee taageerayaasha oo anfi oo anfa marka mustafa hadal isma xalay dhan san kara soo marka kan kursi difaacanay waa haade horta in onlef inoo weeraro waxay la tahay in abiy axmed uu heelinay sababtoo ah onlef waa jabhad ee 4 sano xorinaysay ee dagaalamaysay guur iyo taariikh ka soo horisay gudaha dalka Itoobiya marka jabhadaasi maamus ayay leeyihiin markii la maqlo onlef jabhadu waa jabhad xorriyadda ogaadaniyo waana markii guusha keenay ee magaca Soomaalida ilaaliyay 4 sano u dhimanaya ilaa iyo 1600 oo onlef ha dhimatay oo markaasi halka ciidan iyo shacabha oo halka ku jira shacab iyo ciidan isugu jira haween iyo rag iyo dumar inta isugu jira carruurba marka waxay halka kood u soo mareen intaas qof ay u dhimatay in Soomaalidu wax noqoto oo dowlad deegaanka Soomaalida magaceeda kor loo qaado maanta marka hadii onlef uu iska dhigan weli qalbigooda waxaa ku jiro xornimada Soomaaliya inay markaas ka xoroobi doonaan Itoobiya dowlad deegaanka ayaa qalbigooda ku jirto waxaa kaloo jirto in ayagu ay diidan yihiin dhaqankan Abiy Axmed uu maleeyay oo waa tii Tigrayga la dagaalameen qoleyka si horey la dagaalameen laakiin Abiy Axmed heshiis ay la qaateen heshiiska Abiy uu la qaatana maysan dhaqan gelin ninkan cag jarna marka oo la eedeenayo oo la wuxuu ku eedeenaa in macnaha asaga aan la jecleyn maamulkiisa waa run maamulkiisa sabab loo jeclaado ma jirto marba hadii Abiy Axmed dawada ku wato in ma suuragalaysa in ONLF ay jeclaato ninkan sababtoo ONLF waxay ka fikiraysaa inuu hadhow amxaaladu wax gumaysato ama nimankan oramada ay gumaystaan Soomaalida taasay ka cararayaan marka waa dad halkan soo maray ogna qorshaha iyo Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya damacsan tahay ayay la socotaa ONLF marka cag jarna wuxuu rabaa wixii loo meeriyo ama Itoobiya markaas u sheegto ama Abiy Axmed u sheego inuu hoggaansamo taas ayay ku diiday inuu siyaasad ahaan loo kala fogeeyo midda kale xukunka ayuu hayaa mucaarad waa nimankan mucaarad way noqon karaan Abiy Axmed iyo maxaa la yiraahdaa Mustafa Cabdir waa eedeyn karaan waa inay eedeeyaan sababtoo ayagu waa mucaarad xisbiga markuu mucaarad yahay waa inuu ku eedeeyaa oo xisbiga talada u eedeeyaa si asaga xisbigan talada u fuulo marka taasna waa wax iska caadiya marka Cabdir waa ka dhigan wax kale oo xasaasiyad ah ama dhibaato u keenayo maamulkiisa ma jirtee maamulka mustaqbalka dhibaatada kaga imaanaysa Itoobiya ka fikirayaan ayaga asagana wuxuu ka fikirayaa in maanta kursigiisa la ilaaliyo caasimad jigjiga laga raro ee guday la geeyo ee Soomaalida loo quuso gudaha Soomaaliya qorshahaasna qorshe fiican maaha maanta waxaa arkay salaada maqrib kadib markaa soo dukaday nin weyn oo oday ah iyo wiil yaraa sheekaysanay markaas wuxuu yiraahday Soomaaliya annaga maxaana galay weligeena maana tegin meesha ay ku taallo waan maqalnaa badna waxba nagama gelin Soomaaliyana waxba nagama gelin Soomaaliya dhahay wiil dhalinyaraa Soomaaliya dhahay odaguna wuu quslayaa waa runta uu leeyahay marka Soomaalida gudaha badda ila sheegayo maxaa la hadda xasiis maxamed baas kale badda seelci lagu hayo maya
لكن شخص وكيا شخص وكيا لكن ما قاعد صومالي ماذا لو دمنا يعني مركز دتك دول ديان كنت قل قف كم إذا هدول هاي مسيها إن صومالي وحبة كجلي بدأ سنو حبة كجلي دي هاد هو بدأ سيا أسكاله صومالي أسكاله أصلا صومالي كده دول ديان جو ويا مقتش وديد حقوق بكل هاي بدأ حقوق بكل هو صومالي ها أما يتوب بهجوج أما حاجة لها كي هجوج أما يرب هجوج أما ريكن هجوج وقف صومالي دل كيس واحد كحيل مالي بدأ سنو عكلي مركز قف كاسكاله قف حلو شوي صومالي مدة سنة عام سنين أنا أقول حقوله هم مركز أنا كده قالوا مين اللي هو يسوع كرمان ده صومالي مركز قالوا مين سنة وحاسو سنة وقت كده قالوا ده جبهة ده مركز لقى رأيه وقت كده هرين مركز صومالي صومالي كان بيواجه جمادي حرينته جمادي من الاتحاد يتسبب سمني سبب سمني واحد كان واحد حرينه وصومالي قال بيت مركز نمسو كرمان لو أنا نلاقي رأي غير تستاكي سكان لي لكن صومالي مركز تيجوجامبا دول كاسي بدرس أيق أسكاله وأنا الدفاع ده نساني قام سنة هاي مركز عد كاستو أو مركز أوه لنا سيتوبيا وضد معناها ان وضد انا مقرتها قلت ما مقرتها قوميسي كيف فكره اي والله حسنت هاي الجوني ودنكا هي الصوماليا يعني ادينا ملتري دلك ايتوبيا يا مركه سو غلى غدها الصوماليا غارهان دول مركه ورجو لكن هدي مركه اي سو غلين بالي فريز ما هور لا اي كسميستين بالي يري مركه عيدمدان انتي كسو كعتبن يا دلك اي قبسين روا عيدمدان غدها دلك ايتوبيا كي ميدان مركه مر ولبا الصوماليا اي كو دواقد ارين هاليسا اما دقاقي بلاوان دقاقي بلاوان وزير كشانيكا كل واقعي إن إثيوبيا وقت كده ولا ماضي ديسمبر نائب الدولة نود بين إن أنا لوكسي أرك الدولة الصومالية إن مركز قرمن مدو يوم مدو أفريقيا هي الصومالية وحصل كرتين إن إثيوبيا لقى صار عيد مدو جوجي لكن وده ماذا كلا أي جوجي كران تاس مركز واحد لما رجب كنا قط إثيوبيا وحين مركز بلاوي أن الأحاق سير عيد مدو سوبيليا للصومالية وتسيا هولا بدل مركز دولة تسيا إن جوجي دولة تسيا إن لا ما بحنا إيه وحاس دولة تسوا لكن دولة تسوا مش شقينا مش شقينا يو هذا الرد تكتب وقت كده ما ليت كنا دماغه دولة الصومالي عيد ما يدي أرجع سامي بالدولة وعيد ما الجين دونا حرنت أقول بدنا عيد ما تيجي دونا الدولة حدودها حدودها والدولة كاملة مركا إن أم الله ما يري سي جو دونا لكن هو بول حفته دولة تسوا أي سمينة تحس إنه وأنت يا هذا نوفمبر أيه ديسمبر قاعد هذا موجي هذا لما عدوا بدنا يدخل أي سكول اللي دونا أي دنا خفنا وحويتي أول ما سنتي جوني وقرأنا تكي أيام جوجنا قرامة المدوبي qorsho weyn bay wadaa ba la yiri oo ay doonaysay in ciidamada Masar iyo Eritrea laga gareebo in ay Soomaaliya ayna kamid ayna noqon ciidamada imanaya 2025 marka arintan waa arin aad u culus ee dhiladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee arintii ay u dabaaldegayeen in Masar ay Soomaaliya ka mid doonto haddii qaramada ka hortagto Soomaaliya kala dowlad Soomaaliya waa laga xaqliyay qorsho weyn baan socodayna ogeyn horta ee ciidamada ee Soomaalida waxa la sheegay ciidamada iimaan doona iyo kuwa bixi doona Soomaaliya ay ku halkaas leedahay mid kale ee qaramada midoobay mushaarka ay bixinayso Soomaaliya mustaqbalka la qaadi doona wax sanad u qoran oo mushaaradkii hadda la siiyo admis Soomaalida laga jaraa oo cashuur maal u taalo waa sababtoo ah ina cashuuradka iyo ka cashuuraan oo diyaaradaha hawada iyo wax laga qaado ay Soomaaliya looga jaraa marka dawladda Soomaaliya waxa la sheegay in Ethiopia diidan tahay wadamada kale ay ogashay wax kale aysan markaas jira laakiin aan waxa qaramada midow iyo nimanka la yiraahdo midowga Afrika ay leeyeen hadii Masar iyo Eritrea ciidamo kooda la geeyo xasaasiyadda Ethiopia dhalan doonto dagaal ayaa halkaas ka dhici kara marka dagaalkaas oo u dhicin waa in wadamada aan dagaalku u soconin ee admis hadda joogo ayaga waqti loo sii kordhiyaa magacan laga bedelaa kadibna mushaarad saas ay ku sii qaataan qorshahaas marka ay wadaan qaramada midow iyo midowga Afrika hadii ay suuro gashan waxa sidii Soomaali ku adkaysatana in Masar la keenana Masar ayadan mushaarad siin doonana iman doonta oo markaas qorshahan dowlad Soomaali ka hadashay marka كبسنا لكن قرشها سوء صعبة. بيجي سنة وصو بيحضر الشغل. أدي يا أبو مهتم يا جوني داود يا لدكم روان مهتم تنسو كلا دولة الصومالية يا ده فرطي إن أي عيد مضى أنصم جبهم بجود جلدي خاب كي أيكو وجلي لهاين هذا لبجود يوم قرمان نبي الصومالية لما جعابي وزير كريم هدي بدأ يا رتان شو خشيا وين أيان صعوني برامج شركة يا ملفوق نجارسية جبهم برامج يا انت برامج برامج كل سلام عليكم.